asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu daawadayaasha qiimaha badan kulanti wanaasan kuna soo dhawaadbanaamika ula wadagn shekoyina xiisaa badanee bollywoodki onfu hindi maaa ka cusub fadladaadd tsiingu cusub a muuqaalkanolga waxaan kubilaaben hadalhayna cadin dhankaaas waxa ka jirta degaanka loo yaqaan kare xauntoodat ojireer alyaam waxay la imaadeen fil lagu magacaaba geesiaa dhabta ama qofkasta ee geesi noqon karaee filimkan lagu yaraa mashruuca wuxuu socna laba saaca sodon daqiiqo waxaa looga hadlay sheeka dhab oo ka dhacday dhankaasi kareela fatahaadihii dabcan malaalamka qabsaday laba kuniosdeedo toaxilligii loo gurman waaye dadkii badnaa dabcan daadadka qaadeen guryihii baaba-een ayaa laga sameeyey filim dhab ah waxaaa laisugu keena talentad actris kuwaas <muchas> oo kaalintooda qaateen sitovino thomas oo kale kunjako baban asif ali looma kala halin filimkan sidoo kale tan waxaa sheekada agaasimaya ninka lagu magacaa jude antony joseh mashruucan waxaa la siinaa afar xiddig ilaa shan xiddig io bar markii uu soo baxa jimcadii hadrhayntiis xoga wa yara hooseysay filimkdea theekaakaqabsaalaakn sabdigimarkla daawada irka sargalajimcadii maant ak ugu sarysa ayuflmamarayadabare mayal waxay dhaheen te eal to of mayaa ea sheekada dhabteubdhibatqabsi oo gudbiadadeindkama yeelino barbaganda a wadaanheekada latoodabcamuslimiintalagu ijaafindkaanama soogalo wiska diideen

oo ciidamada intuu qortay milatariga hindiya laga soo dhex saaray kadib markii shahaadada caafimaadka u watay fag aheed ama been abuur aheed qofkaas qof kala maa waatoina thomas oo dadkiis ku dhexjiro nolol caadinu qabsada rabo filimka dabcan halka saac hore wuxuu ka hadlaa nolosha caadiga deegaankaas ka jirto dadkiis heysto isku mashquulsan waxyaabahaasu ka hadlaa laakiin directorka lau magacaa jud antony joseh wuxuu qalbiyada biniaadanka xaday markii la guda galay kalabarka filimka oo ay bilaabadaadadkifatahaadihii kadhacay dhankaasiareel waxaa qofka soo jiidanaa sida cinimatograiga setka loo diyaariya dabcanaalada xna loo habeeye iyo jileynka baniaadanima ee la muujiy taaoo loo mala waxdhab iaadaawanyafatadaguryaa biyakakormaran dadka meesha ku dhamaadeen qof kastoo iskudakalinqaasamatobixinta gurmadka dowladasoodaamardyadm sihacabka loo badbaadiyqolyaacaafimaadka xitaalmeysaaiqqofkasto wuu awoodo sidii loo badbaadirlka reelle iyo dabcan musiibadii dabiicii kudhacday io dadkii kumananka qofooda meesha ku dhamaaday ayaa mashruuca looga hadla toino tomas asiif ali ruadaa ninka lagu magacaaba indr udisaobaban dhamaantod waxa meel iskahiginynjila yaqaa waa boqolki boqoflmkakaga rsheegeen in ma xaalada sorvalke biniaadan la badbaadinay io dhibaatoa soo gaartasadarteed looma kala kicin jiri a filimka sida loo jilainaa cadmaafilimkawuuleye waaqiiah iyo background co dabcan qalbigaa kicin markaa daawanysa xanuunka socdo iyo dhibaatada socdo drt qof kasta oo daawadwarystsoo daawaday xanuunkii kudhacareer kareell iyo sida dowlada indiaysan kagahadlinyo sacabki dabcankalintoodqaat qof kasta nodaesiree krewalto of karelwaatan sheekada dhabtekaeubaaduidla gaasiiy anay in muslim iyo gaal isku gurmadeen dadkdamusiibadi qabsata aka dagaalmeenwtabartood isku bixin kareen

سيدب عن لجرة. بالمرة كان سوق <applause> هذا نسحب ما بدنا كوين كل هذا الهواء حقيب كسوق <applause> هذا كنا شركة دعان كي يشات فيلم أنا دب ودي بلاك باستر فيلم كي بثان أيام مرة و شقين دنا فيلم كجوان وشاروق أنا كي كي فيلم النقطة قيم إنت فيلم كان بنك إنترنشنال ماركت

dhinaca kale wiilka lagu magacaab sandip kishan wuusoo laabana filimkiisi dabcan uu ku xairka waan ka warqabnaa bilowgii sanadkan michael inkastoo jirin ahaan heersara haddana ganacsa ka fashilma haddan wuxuu soo bandhigay maanta goosgoos yaro koban filimkiisi xigoo action ah iyo fariintafaafulkul isku daray oo xoogaa u muuqdo cabsi cabsi iyo waxyaabaa hinduug ka cabsaan qayaariga isku jiro mashruucan waxaa lagu magacaabaa oruberu baberikanda

jke sharov iyo waxaan ka warqabnaa dictoor shivaraj kumaar iyo ninkii muhallaalaa shaqsiyaad badan dowrar kooban ay ku leeyihiin waa mid ka mid aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan soo bixi doona gaar ahaan todobaadka xoriyada hindiya oo tobank agost ayaa mashruuca la daawan doona saaxiibada qimaabada guud ahaan barnaamijkanu kula wadaagen sheekooyinka xiisaabadanee bollywoodki koonfur hindiamaxaa ka cusub intaasan kusoo ileynna fadlan daawad hadi tasai nagu cusub janaasubioosaare waa ku mahadsantiii daawashadiina asalaamu calaykum araxmatullai wabarakaatu